السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أو ونعكسن داوذي الملك استون نقدر هو نيسان كسر دو هذا برنامج كبندق وساعدها نقلات كلا سعتان كلا سنتي في حرونتي سم مقالة لندن برنامج كوان ألا بكو إجنا حالة مركز تاجن أي ما أنت وحن وجهل دون هدي له إيراده أرنت كتاجن مامل كهرش بل أو مامل كاسي أي حلبة ندو دشجن إن حلك أي كقادن مدحونها مامل كاسي هرش بل علي عبد الله عصبله waxana xubno kale oo ka mid ah baarlamaanka maamulkaas ay sheegeen in xilka qaadistaasi ay sheegeen xubno ka mid ah baarlamaankaasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah wada sharci ahna loo marin sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaas oo ka hadlay magaalada Jowhar Shirjir ayna ku qabtay ayaa waxa uu sheegay in ay soo magacaabeen kusimaha madaxweynaha isla markaana kusimahaas uu ka shaqeyn doono muddo 3 maalmood qaabkii lagu soo dooro lahaa madaxweyne kale taasi oo beddelkeeda madaxweynaha maamulkaasi markii maanta uu gaaray magaalada Jowhar Cali Cabdullaahi Cusub la uu sheegay in arinta xilka looga qaaday aan loo marin dariiq sax ah sida daraadeedna uu yahay madaxweynaha sharciiga ah ee maamulkaasi uu leeyahay waxana waxba kama jiraan ku tilmaamay qaabka ay xildhibaanadaasi sheegeen in xilka ay uga qaadeen arintaasi ayaan ku eegi doonaa qodobka koowaad qodobka labaadna waxa uu noqon doonaa Sheikh Mukhtar Rubo Cali Abu Mansur oo ka mid ahaa ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in si rasmi ah ugu soo biiray dawladda federaalka Soomaaliya Shirjir ay ku qabtay hotel ku yaala magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxana uu sheegay Robo inuu iskaga baxay ururkii Al-Shabaab oo muddo uu ka tirsanaa waxana uu inta ku daray in shacabka Soomaaliyeed uga baahan yahay in ay caafiyaan muddo 6 sano ahna uu sheegay inuusan kamid ahayn ururka Al-Shabaab oo kor uu iskaga baxay haddaba arrimahaasi ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena balse si aad wax badan uga ogaataan marka ugu horeysa waxaad ku soo dhawaataan balqaabkii doorashada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ay xilka uga qaadeen madaxweyne Cali Cabdullaahi Cusuble iyo sida ay uga hadleen qaar kale oo ka mid ah baarlamaankaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa waxay xilka qaadis ay ku sameeyeen madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble xildhibaanada kulanka yeeshay ayaa tiradoodu waxay gaaraysay 67 mudane waxaana uu codeeyay in madaxweynihii hore Hirshabeelle xilka laga qaado 68 xildhibaan waxaana ka aamustay 2 mudane halka ay diideen 6 xildhibaan sidaasina waxaa xilka ku waayay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa warbaahinta ugu warbixisay xilka qaadista lagu sameeyay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble maanta waxaa shir isugu tagay xildhibaanadii Hirshabeelle hoolka shirka waxaa soo xaadiray 76 xildhibaan waxaa uu codeystay xilka qaadista madaxweynaha waxaa uu codeystay 68 6 xildhibaanna way ka waa diiday laba xildhibaanna waa ka aamustay sidaas daraadeed ayuu ansax ku yahay xilka qaadista madaxweyneheennii hore Cali Cabdullaahi Cusuble muddooyinka aynu soo dhaafnay ayaa magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle waxaa ka socday mooshino ay diyaarinayeen mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyadoona ugu dambeyntii maanta xildhibaanada Hirshabeelle u suurtagashay in xilka ay ka qaadaan madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble iyagoona ku eedeeyay in uu ku guuleystay waxyaabihii ay u doorteen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee maanta xilka ka qaaday meelaha ayaa maanta waxaan ka maqlaynaa in madaxweynihii laga qaaday xilka waxaan cadeynaynaa inaysan jirin meel looga qaaday oo sharciyan haddii wax laga qaadaana waxay tahay in procedure la marsiiyo barnaamijkaas la soo gudbiyo mooshinka la qabto la mudeeyo kadibna yacni la sameeyo codayntii ay dhacdo marka wararkaasaana soo gaaraya marka haddii 4 xildhibaan oo xanaaqdaba meel tagtaba ay dhahdo waxaan qaadnay codka yacni meelay ka soconayso ma jirto waxaanaha sharciyada iyaysan ku tumanin aqlabiyadii baarlamaankana runtii way joogtaa wararka hadda idaacadaha lagu daray oo mataqaanaa kutirikuteenta ah oo aan sali raadka lahayn marka u horeysa dadkan waxaa ka lahaga sharci waxaan leenahay dastuur waxaan leenahay xiroosaad waxaa la qabanayaa ama mataqaanaa nidaamka wax loo qabanayo waa inay maraan mataqaanaa sharciga iyo dastuurka xiroosaadka wixii intaas aan ahayn waa wax isku noqonaya fowda waxaan hadda maqlaynaa waqtiyada dambe in la dhahayo 37 qofood miya iyo 30 qofood oo xanaaqsan oo madaxweynaha waxyaabo isku qabteen oo ay ka mid yihiin degmooyin iyo wax saas in ay meel isugu tageen gudoomiyihii labaad ee baarlamaanka ay geysteen meesha
حتى ميدي هي لقى علي ماشي سيدي يكوير المدحويني يا دعي وحنا ملاينا يا ورت إن تستورك لو حد جد بما دام موشنج قفك مركو سو جد بيو وحال جرب إن موشنج برلمان كله هركينه لا أخريه إلا يسدح بري أفر بري برلمان كفدرال كتون بري أخريان موشنج أنا إلا يسدح بري أما شن بري إن موشنج أخرينه مية هي وح مدحوينا لو خبط مية هي إن تستور مس إن أسوي دينه وحنا رنت السوق الله قشتي إن مدحوينا يرشب الحلك اللي قاضي هدي أنا هي مامولكي قوله وزير ذا يحل بانه ذي وحنا بيني إن أرنتاس runtii mar hadii motion qof xil laga qaadayna runtii process la soo maruulay hay ma aha 10 ka xilbaan waxaan aqoon digeed hoostiisa fariisato inay tiraa xilkii aan ka qaadnay hebel ama wasiir ama madaxweyne arintaas runtii waxay horseedi doontaa problemkii iyo dibkii loo soo maray Hirshabeelle in dib loogu noqdo madaxweyne Hirshabeelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka Britain ayaa soo gaari doonaan arinta maanta dhacday waa arin aan la yaabannahay arin maareeyta yani tacadigeeda la waayo maamulka in la baabiyana ma aha in maamulka la dhiso muhiim waa muhiim in maamulka hore uu socdo labaatan inay meel isku tagto haday tiraahdo Cali Cabdullaahi uu dhacay yani aqliga saliim kuma ogolo waatay daawadayaal sida aad u daawateen waxa halkaasi xildhibaano ay ka sheegeen in madaxweynaha maamulkaasi ay xilkii ka qaadeen halka kuwa kalena ay sheegeen in qaabkii xilka looga qaaday ay ahayd mid aan sharci ahayn bal barnaamijkeena waxa maanta marti ugu ah ilana falqeyn doona Korneel Cabdullaahi Cabdulle oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed Korneel hore oo ciidamadana ahaa iyo waliba Maxamed Nuur Qalimow oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London in labadiin ku soo dhawaada barnaamijka oo waasabta in bal ugu horeyn in Korneel Cabdullaahi Cabdulle waxaad in daawatay qaabkii xildhibaanadu labada garab ay iska soo horjeedeen kuwana yiraahdeen xilka waa ka qaadnay madaxweynaha kuwana yiraahdeen in wali lagama qaadin ay u soo bandhigeen iyo waxyaabaha ka socda maamulka qaabkeedu aragtaa bismillaahir rahmaanir rahiim ugu horreyn waxaan salaamayaa ummada Soomaalida meel kasta ay joogaan waxaan salaamayaa saaxiibada istiida fadhiga GB iyo farsamayaqaanka waxaan salaamayaa qalmo iyo waxaan salaamayaa inta kale aqoona asxulana waxaan leeyahay maalin wanaagsan inta markaan ka tago qaabkii looga qaaday madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubale waaba soo degdeg yaa waa soo dahayaa salaayaa sababtoo ah dadku markay xanuunkooda majiradooda ay badato muddo qaadato waxay noqonaysaa in la yiraahdo ilaa iyo laba dhacdaan marsay muddo dhan baqaynaya ka jirtay maamulka Hirshabeelle fadhiido ahay madaxweyne markaas joogayna ma ahayn mid u daacada ma ahayn waxaad moodaan in dhalinyaro iska ahay aflaanta saac magaalada waxay u baahan tahay ama maamulka cusub u baahan yahay wuxuu u baahan yahay qof dhex jooga u baahan yahay wuxuu u baahan yahay dax kala maalash karayo institutionada sameeya u baahna adigu waxaad moodaa in arrintani arrin la sugayo ahayd baarlamaanka qaabka uu wajahayna qaab nidaam ah sababtoo ah guddoomiyuhu meel gaarka ah waqtigaas joogay ayaa mooshinka loo keenay xildhibaanadii arrintan qaabileen way ka doodeen go'aan qalbigay qaatay 76 soo fadhiistay tiri guddoomiyihii calab tiri waxay tiri 6 diiday labana ka aamustay 6 siyeedna qalbigay isku raacay marka qaabka kulcaan waxaas leeyahay qaab wanaagsan maxamed uu qalimo qaabkii kula muuqatay qaabka xilka looga qaaday sida xildhibaanada ay sheegeen madaxweyne Cali Cabdullaahi Cusubale iyo sida ay kuwa kala sheegeen ee ah in aan wax xil ah laga qaadin si sharci darrana arintaas ay u dhacday. Bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore waxaan salaamayaa dadweynaha daawanaya markii labaadna waxaan mahadcelinayaa Kalsan TV oo maanta igu casuumeeyay barnaamijkan kala qayb qaato. Run ahaantii xasaradan hadda ama xilka qaadistan madaxweynaha ku timid Hirshabeelle muddo way soo socotay dhowr jeer oo horena motion la isku dayay in xilka looga qaado ayaa jiray laakiin dhici suubay kanse wuxuu noqday mid meel mara haddii aan iraahdo qaabka looga qaaday ma yani shaqay ahaantiisa legitimacy-siisa ima saxba amase waa waxba ka qaldan taa waxaan dhihi karaa in loo maray waddo sax ah waayo constitution-ka Hirshabeelle ayaa wuxuu xildhibaanada u fasaxayaa inay keeni karaan motion-kaasna uu noqdo mid laga doodo haddii laga doodo kabacdina laga qaato cod bixin marka intiiba way maray marka waxaad u aragtaa qaabka loo maray inuu yahay mid sharci ah طبعا ساسي يعني شرعيا طريقه لما راي واسحيا وكونستيتوشنالي كان هدي لاغو سلاي هرشبيله وها كلو جيره ان اسغلفتيسا علي مدبا او يعني سي اوغا ان يعني وحون كو سو سودان ما اون كو غوليسن انو يمادو هرشبيله مغالمه حديد كو سو نوقدو او بل حسردان سياسادهد يو دليشن لا شيغاي وح كسخو او هوشن لليه واد كمقنتاي انو ديبو قبطو xildhibaanada ka qabay dareen kara oo maqnaanshihiisa iyo waxqabad la'aanta state-ka iyagoo u wakiila shacabka soo bandhigayna
waxayd inuu mar hore armahaas cabashadaasi wax ka qabto laakiin uu ku guuleysan waayey. Laakiin ugu dambeyn markay arkeen in dalkii iyo deegaankii iyo state-kiin waxba ka soconin ayay waxay go'aansadeen bal in la helo shaqsi kale oo hawshan sii wadi kara, ilaan state-kii ummaddii shacabka ku nooleyd ma sugi karaan qof cadlaana, state-kiin uma fadhihi karo. Marka saa daraaddeed ayay go'aansadeen inay keenaan motion ay uga dhaqaajinayaan isaga, qof kaleetoo karti u leh oo state-ka u dhashay in ay keenaan. Haddana dad badan baan waxaan maqlay inay candidates yihiin oo ay CV-yadooda iyo ay maaragtay already ay. Waxaa kaloo cajiiba in maanta marka ay tageen Hirshabeelle, doomiyaha iyo madaxweynaha oo laba diyaaradood kala watay, qof walbaaba uu mid walbaaba uu qabtay press conference oo wargeysyada la hadlay, journalistada la hadlay, gudoomiyahaugala hadleen. Marka gudoomiyaha wuxuu ku raacay in legitimate ay sharci tahay qaabkii looga qaaday madaxweynaha, ayna tahay muddo 30 cishaha in lagu soo doorto madaxweyne, si ku meel gaaran wuxuu ugu dhiibay madaxweyne ku-xigeenkii oo hawshaa la wareegay. Madaxweynahana madaxweyne horena wuxuu sheegtay inuu weli yahay madaxweynihii sharciga ahaa meesha joogay, laakiin sida badan waxay u dambeynaysaa go-aanka ay qaatay xildhibaanada, because processkani way mareen, 68 oo aqlabiyada way heleen. Middeeda kale, haddii arrinkani aan meesha laga dhaqaajin, Cali laftigiis wuu ogyahay hawshan inuuna sii wadi karin. Marka waxaan leeyahay wada saxay loo maraay. Korna Cabdulla Dulle, markaad eegtid qaabkan iyo sida hadda isqaqabsigan iyo doodahan iyo ma ahan kuwa hadda yimid oo maanta soo bilowday ama shalay soo bilowday ama xilliga xilka laga qaadaya bilowday, mudday soo jireen, maxaa sabab u ahaa? Waxqabad la-aana sabab u ahaa. Waxa u ahay state-ka waa state cusub oo curdan ah, oo state hadda bilow waxna qaado ahay. Wuxuu u baahnaay in jilbaha loo jabsado oo la fadhiisto. Wuxuu u baahnaay nin amba hogaamiye leader aragti dheer leh. Wuxuu u baahnaay dadka meesha joogaan golihii wasiirada iyo maamulka ay joogo wax walba wada jooga. Wuxuu u baahnaay in la dhex fadhiisto. Wuxuu u baahnaay in kaneecada meesha ka jirta loo adkaysto. U baahnaa wuxuu u baahnaay qof u baahan saas kaneecada iska dhigi kara. U baahnaa meelo dhalinyaro ah subaxdii inay maara galabtayna Muqdisho iska tagaya uma baahneen. Meesha waxa waaye muddo dhanba madaxweynihii hore waxaa lagu haystay inuu magaalada Muqdisho base ka dhigtay uuna warka ahayn hawshaan. Marka qabqabsigaan hore uu jiray, dhibaatadan iyo qeybahan hore u socotay, doodahan iyo arrimahan marar badan dhacday, waa tii 6 bilood ka hor balcad arrin ka bilaabay mooshka mid lamida lagu deminayo gacanaha laisqabsanayo. Marka waxa waaye ninka xildhibaanka amba wasiirka wuxuu u baahan yahay howla maalmeedka soconaya u baahan yahay. Haddii wixii dhammaaya bilow yihiin adeeg ku sugaya waxaa ka daran. Dhowaan wuxuu magacaabay Cali Cabdal, wuxuu magacaabay madaxweyne, wuxuu magacaabay 6 degmada uu magacaabo gobol kale leeyahay Hiiraan. Sababta Hiiraan keliya maahan, Hiiraan iyo Jowhar maamulka isku darsatay waa 2 state, 2 gobol isku mid ahayd. Waxay ahayd xabada markuu sameeyey degmalkaas halkan uu sameeyey, laakiin markuu yiraahdo 1 qaata oo 2 qaata oo 7 qaata, 7 degmo uu magacaabo gobolka Hiiraan leeyahay. Marka ma waxaa sidaa sababaha keenay? Waxyaabaha keenay burburka ka mid ah sababta waxa waaye asigoo waxba aan qabanaynin, asigoo magaalada ka maqan, asigoo gaba hawshiisa, haddana nidaam hadduu ka wareegsado cadaalad darro u keysteed u kala sameeyo dadku baka waxyaaba badan iskaasha taasaa kalaftiin madaxweynihii hore ksa looga qaada xilka. Ninka la yidhahdo Qalimow, markaad eegtid hadda sida wax ku socdaan, maadaama la iskhilaafay oo qolaba ay go-aan qaadato meel istaagtay, maxaad isleedahay gobolka arrintiisu way noqon kartaa? Maxayse tahay wax tallaabooyinka loo baahan yahay in xilligan la qaado? Xilligan horta waxaa la galay xilli transitional period, waqti kala guura oo ah in maamulkii hore madaxdiisii la bedelayo oo loo bedeli doono madax cusub. Marka magaalada laakiin madaxdii hore weli waxay taagan yihiin annaka ayaa madax ah oo ma aysan aqbalin. At the end of the day waxay u dambeynaysaa go-aanka uu qaatay baarlamaanka ee uu gudoomiyooduna ku raacay emotionka dariiqii saxaha oo isagu ku yimid ee ahaa in jagada uu hayay ICM xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle isla kuwii uun inay haddana u garteen in hawsha uuna wadi karin, kadib markay arkeen in maqnaanshiisu badan tahay, waxqabadkiisu yaryahay, state-ku halkiisuu taagan yahay. Maalintii la doortay ilaa iyo maalinkan maanta, in state-ku wax one single project uma hirgelin, wax la taaban karo maanta aan ku dhihi karno Cali credibility ku leeyahay oo aan arki karno ama shacabka meesha degan ay sheegi karaan ma jirto. For that case ayuu muutay marka inay xildhibaanadii ay go-aan kale qaataan oo ah qofkan ay marka hore kalsoonida siiyeen inay uga bedelaan shacabkan una naxariistaan, ayna u keenaan shaqsi ku habboon karti leh actifa hawsha qaban kara. Labo, waxaan rabaa inaan ku daro, waxaa jira mas-uuliyad koraysa waqtigan xilligan kala guurka dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waxay arkaysaa in state ka mid ah state-yada hoos yimaada dowladda federaalka uu maanta maamulkiisii isbedelay oo xilli adagna galay
transitional period ay nin cusub ku dooran doonaan marka in dawladda dhexe mas'uuliyadeeda ay qaadato oo ah in security-ga inay xoojiso police federal ah oo meesha sii jooga oo kuwa yaadi jooga kuwa ka badana nabad sugidii middeeda kale processkan ah doorashada qofka cusub ee iman doona gudoomiyaha cusub ee iman doona ilaa ay keer galeyso ilaa magaalada waxay noqonaysaa magaalo mashquula ay ku soo darsamaan dad candidates ah dad taageerayaal ah dad siyaabo kale u socda marka inay dawladda dhexe financially ka caawinto dhaqaale ahaan iyo xagga nabadgelyada nabadxilkeeda koreedule warar badan waxa ay sheegayeen in arrintan dawladda federaalka ay ku lug leedahay waxyaabaha qaar dadka qaar ay u sabooyeenna waxaa la sheegay inay ka mid yihiin in ay madaxweynaha iyo dawladda dhexe isla fahmi waayeen qaabka loo dhisayo maamulka gobolka banaadir iyo qeybo kale oo ka mid ah dekedaha la sheegay in maamulkaas uu yeelanayo arrimahaasna ay sabab u yihiin in dawladda federaalka ah arrintan ay ku lug yeelato oo arrintaasi ay jirto culays dhinacaasi ka yimid arrintaana sabab u noqday ma aaminsantaa taas laba arrimoodba culayska waa ka yimideen mid waxa waa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee wasiirada ahaa ee xildhibaanada ahaa oo u dareemay cali cabdullaahi inuu kaalintiisa gabay mid culays halkaasuu ka yimid oo waqti jaanis ayaa halkaas ka banaanaaday dhanka kale markaa fiirisid dowladda aradda federaalka xamar joogto muddo dhanba waxa waaye waxaa ka dhexeeyey ex cali cabdullah waxaa ka dhexeeya waxoogaa xurguf waa ka dhexaysa iyadoo siyaasadda dowladda dhexda ay tahay inay wax alla wixii qoladii hore ama dowladdii hore la shaqeyn jirto o dhan aynaan jeceshe inay meesha ka saarto marka waxaa laga yaabaa faragelinta maan keliya mid muuqato ba waxaa laga yaaba in directa inay ku socotaa dhici karta sababta ah wixii wada shaqeynta ahay ee dowladda dhex kaalinaha dowladda dhex waxay aada u danaynaysay inuu ninkan ka baxa aadu sababta ninkan waa rajiimkii hore waxayna u fiirsan markay dowladda dhexda dadku shaqeynayo dhan waa dadkii dowladdii hore u shaqeyn jiray oo isdagaalameen laakiin ninkan wuxuu ahaa madaxweyne maamul goboleed oo ahaa ma ahayn wasiire iyo xildhibaanadii hore iyo midna kuma jirin maya siyaasadda daraa laga yeelan karaa madaxweyne waa yahay madaxweyne isteed u yahay lakiin waxaad moodaa madaxweyne isteed 24/7 waxaad arkaysaa jowhar hadduu joogi jir ma seexan jir sababtoo ah jowhar inta badan wuxuu ka maqnaa xamar u maqnaa xamar markuu u maqnaa qoladaasna dagaalo badanaa ka dhexay waatuu mar dekadi sheegay waatuu mar goga shaafadina balcad yiri waatuu mar yiri waxyaa badan marka iyadoo faragelinteeda dowladda dhexe kama maqla sababtoo ah rajiim cusub ee iyadoo danaynaysa ka jeceshay inuu rajiim hore nin ah doorteen uu meeshaan joogo waa ogsoonaa ninkan cali cabdullah waxaa doortay dowladda horea doorta gaaraan xasa shaqa jood xogle ku baxshay laakiin waxaa iskaashaday deegaankii uu cidleeyey iyo shaqadii uu fadhiid ka dhigay iyo ka faa'idaysa ka faa'idaysay dowladda dhexe marka waxaa laga yaabaa faragelinta dowladda dhexe ina kaalin ku leedahay macquul waa ina faragelinta sax ku jiraan qalimow haddii ay taagnaato arrinta in madaxweynaha iyo xildhibaanada ay kala taagnaadaan mowqifyada hadda ay kala taagan yihiin caqabadaha soo wajihi kara gobolka maxaa ka mid a run ahaanta horta waxaa jira waxyaaba soomaaliya inta ay soo jirtay ama stadiyadan ay dhismeen ama ay bilaabatay heerkan waqtiyadan la istoorto intay bilaabatay dadku waxay ka gudbeen qof haddii la bedelo inayna noqonin wax yacni weynoo dhacay oo ama laba qabaa-il ama qolooyin hubaysan ama qolowna isaga hortimaado waa laga gudbay dimuqraatiyada qofka waa la dooran karaa haddii uu meeshaas sax ku noqon waayena forasho waqtiga periodka la siiyey in maaragtay lagu tijaabiyo haddii la ogaado inuunan sii wadi karin hawshan in la bedelo haddana wax cusub ma aha oo isagana meesha ka tago marka haddiise uu ku adkaysto inuu yahay madaxweynihii state-ka oo weli halkaa la taagan yahay hal optiona u furan inuu maxkamad tago ee uu yidhaahdo anigaa sharci ee madaxweynihii sharciga ahaa kabacdina maxkamaddu inay eegto qaabka looga qaaday inay tahay habkii saxa ee dastuuriga ahaa ee loo maray dastuurkii hirshabeel uu qortay oo ah haddii madaxweyne laga qaadayo xilka in laga keeno motion laga doodo debate laga sameeyo kabacdina cod loo qaado waa loo qaaday codkii majority-ku wuxuu noqon 68 oo tiri ha iska tago kadib markay arkeen howlqadla-aantiisi lix ka aamustay iyo labo lix diiday iyo laba ka aamustay arrintan process dheer arrintan waxa waaye ku dambeyn doonta laba arrimood ku dambeyn doontaa sideedaba dhaqanka soomaalida beryahan dambe wuxuu ahay waa la iskuubagarayn jiray oo ninba ninka ka horreeya dhaqankii soo yeelan jiray waxaan dib u fiirinaynaa galmudug markii cabdikariin guuleed xilka laga qaaday ma aqbalayo istrada weyn ma ogolaaday mase process isjeejiida la maray mid lamid ah tanna waxaa la mari doonaa isjeejiida la mari doonaa si fudud kuma aqbali doono ilan
بريد دبها دو هلا الدولة ده حد هلا أما الدولة ده نكى حلك لا يقعد ما بعرف لا بحيل لا يقعد وحياة وبدنا سومر رهان وسومر أما رجال حلك لا يقعد برسيس سومر يجلس استري أو مك تنسي لا ميدا نكال ما قبل الدولة ويران وحطيك الدولة بلدوين على كاسو حقاك كان يقعد دولة بيس أسوي حقاك هلا يوحوا سلي هاي اللي ماشي كسيج حلي كران وقد ما استفرق لنا على الغصة ما يدنا فرق لنا تحسر كلا سعر الدوت ما شاء الله سعر روحين غضوتهم ما جرس على بحر لباك يجي دوا بحر لباك إيجا شرع يا إيجا محكمة دي كلا سعر السرعة اللي استشهدوا استيتكم بدل ما يستر روحوا لسنا لها دوا يرات ما جرت بحر لباك أساو شرع دي جنت أسال الشلة كين أسال كقاعد ما تر أسال الله دبيرة مركو عين غلسة صورت قال مرتها مركا أرنتان إن مركا الوعي لي بحر لباك أو بحر لباك إيش أنت وقد دوران كبعدنا ماشي أو بدن تعرنتوا إياه. ما أتوح لقدو إذا ماشي ما بيا لصورت كلنا من قرط الصوب طبعا مرة دي برلمان كسراعين أغلب دي سراعين قدما برلمان ككرة برلمان كيسوين كهاي وأحكي لهم ما تجارس كلامي يا لك روحوا يا لك أنا بنون تبيس كستاني ما بحاجين هذا الكاس حقاير قرقرت كرة هذه سيلو سيسو قلت يا ذك. إن واد ما سنتاي إن داودي القضب كلبات إن دوني نبرامش كينا نوجه ذلنا يا وحى ونغضنا. شيخ مختار روبو علي أبو منصور أو هري وقتر سنة أوركا الشباب أي وحى أو شيخي إن وسكاب بحي أوركاسي شير شرايد أو كوكب تم مقالة مقدشة عاصمة الصومالية أي وكشيخي إن وحي حد كدم بيا وسكاب بحي أوركاسي مدشة سنة أنا وكم غنى أوركاسي وصباح شقا أقول هين وحي حد كدم بيا شعبك الصومالية دو عفس ودي سنة دولة الصومالية ولا شقي دون الدبا قابكي وأدعي شركة شرايد أو قبتي أبو منصور داو شوان أكسن الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد أنا جو مختار ربع علي أبو منصور كان مدها أساسية شيء أوروبا للشباب صونا نقضي مسؤول كل بعض حركة وحن عدينا يا وحن عدينا يا دمان أمد الصومالية عالم كأردن فضبطن صوص صعدة كو إن أنك بحي أوروركا إبن نمذي أنك أها أوروركا الشباب مدو لقد جوغو شانسان يتدوب بلوت سببتا أن أقبحينا أيتهاي كالدوانان فهن إيو خلاف أقيدو أو خلاف عقيدة كقطمة خلاف عقيدة أو كو سابسن أرمها عن دين تا دتك يدلك وأذيعينن تنكلا مدد شنت السنة إياه تدبر بلوت وحنكون ولا دور كا ملك مذا بقول مشخص نوالكو ويرري تاسول الربعين اللي يقول له إلهينا وإجابت بادية وانا إسكا الدفاع تنك له وحان أمها دعلينا يا دولة الصومالية يا صاحبة هذا عالمك قال انت أي كل هايين إن هير كان يحسو قارة وحان عدينا يا إن أوضا هذا النص دولة فدرال الصومالية أو أن مرتي أو أهي مقالة مقدشة وذا هذا الكاسنا أن كفي ليه نتيجة إسفهن وحقال نغضى إن شاء الله تعالى قضبكو قدام بي وحان مركلة أما مرلبات ومهد علينا إياه دولدة صوماليات شعب كذا إيوما دحذا هذا سيد ديران إلي وصول دوييي مقالة مقدشة أنيقا أو رجوكا قابو إن إن شاء الله تعالى رجوكا قابو إنان وغوغل حارنو نبض وارتو وبالله توفيق وقاك داوضيال سيدا لسو عطان أما أول داوان إسان هذا الكاس أبو مصور وحا أو شاقي إن شعبك الصومالية أو عافيس ويديسة دونو loona baahan yahay wixii hadda ka dambeeya in uu cafis dadka Soomaaliyeed ay siiyaan asaguna dawladda Soomaaliya la shaqeeydoona waxa kale uu sheegay in muddo shan sano ah uusan wax shaqo ah ku lahayn kamid ahaashiyaha ururka Al-Shabaab oo shan sano uu ka maqnaa korneel Cabdullaahi Dulle halka Abu Masuul markaa degaysatay maxaa kaga baxay
وحاد نصب درا ويا درا وشعب كسام على النبات هذا هيستا من الله إنك يوم داس دميي هالكاس كجري المها صوت بري بمبوين كوسو ديبي أو سواها جاي أو أنت سبرين وش كوسو سمي أو أنت سعرور يمال يهوتيل دميي هدو بري أنت سكسان نقدير هذا أنا عفي سهل ويدي سنة هل يعفي أما مرايك إن كان بيوروبي عن كوسو ديبي دولة دير هذا نكان سو دوي اللي ما نكرنا إنه مع الحواء الشباب كو وحمان ومضى صدق كده حي مجرى إنه عدك قبل السنة مج وأورك دولة كتر سنة ومركو ربنا سو دلعي وجو ده كله دوره لسك صادق على سيف ودي عكرتها نكي دلعي وكحجان كهاي ومباركو ده مرايك كقاعدة وأقول إنك قاعدة أي سو داي إنه لسه سو كوسو حرة ما أعرف رشدي كده عفين إيش كوسو حرة كوفر قلب هل سو دوي ملنا لك إنه عفسنا هل ودي عادي ده إنه على دار برين تسكي ما ذو حد له دلوا عفس كراسين يرتب بس أنا كلام شباب كم قلنا إسكير هذا واحد إذا مثل ما تعوى وحاس كو قسم يا كورنيك حلاشة نيك حارات حلاشة حارات ما تسكو قصتي سأبطل نير على نيك يوم بدت دل هذا إسكس وقرا يللي هاي ورحلة دافنيك ولا يقينا له إنه ليش ولا شقينا العسى وأنا سيبتر إسكير جيب بمبض وذي أبي عنك يسخر حي أبي المي أرض اللي لما يجي جامعة له نقطة باكستان نقطة بابور تعلو لما نمك يسوت وبري المي هي لقبتين بحكم هذا على سارة والدي ليا المي يرك هاي وأسكرت واحد تليه هذي سركال كودي محل اللي عفس على السيان وحنك على سارة ويسنا ما شاء الله سعد قروي سنة يجيد هذا كده بس قروي السنة أنا ونسيب دري لتها وحنا بس أنا كاسي هدوي مدوا في عيها لكن سيد قلوا يمكن ما الله وهاي ترى الله وهاي وهاي ترى لما منك روح لنا الله بدر سكرت هسه بس أنا وحنا إن نكلي قلمو أخويان قلمو سيد الله سعد مر أبو مصور مر كهذا الذي سيد دقي سنة يسواها أو شيء إن وباهي هاي إن عفي سوا فيديو إن دولة الصومالية ولا شقي دون أنت هسه دوا أكتر رونا هانتي دولة طلاب أو أدو في عنو حاجة نبض الله قاعدة إن قاعدة مدعب كصح هو حسرت والبا أما تقال والبا أرن والبا أو تقال ودعه وقدام بينه وحنا قدام منلو حلي وهذا هذا بركة هذه دة كم إذا ما ده حدود أي مادين عن فلا إن سدي السود هو يكو كلام كطيان طبعاً وأي واحد والجدة قدام بيسا اللي ليه هو إن سومالي أي نبض نقطة ثانا واحد قريب كنا قاني سامركا إن كو يمادة وهذا هذا لا قالوا سي يجونا كو كلام ويجوا صاحبته أما أي ماشي يسقى الجيران أي والجدة كو قدام بين وياهم بل إن سومالي نبض لو صوت بالو أو أي لأن يرد على معرفة حقا يجونا فهمان نبضوا إن يدنتوا كجوتو أي نرشة سوشيال نرشة عادية أي كم النقطان أضل كون ساكت دك مركو حنا نركع إن تلعب بوسطي يعني تاع. إن كرادولة قاب نوعه أي نقكرتا إن دولة الصومالية وقف إذا ستو سراكيشة أبو منصور أو كلا أحد يكون صابيران دولة الصومالية شباب في ماذا؟ واحد بدل لا يقف إذا ما سركال وحوي وتلين وتلين هو هجامين مقعي وكل شيء كريان سدي وكلا سريان نظام كل شيء كريان كوران وش شيء هران كل شيء زكريا وش شيء وعلا وش شيء كوفيا وش شيء رقبة وش شيء كيم ذي نبات وش شيء ميلو كوه قاجر نظام كل شيء قاجر واحد بدل يكبدل عليه هدي بس أسكول قاجر واحد وقح الوسط قاجر واحد بدل عليه نظام كل شيء قاجر مركي مغلان روبي اللي هجامي وهاي مركي مغلان كعنت الدولة دوما تكون جرا الدولة دوتي مركي بس كشاعدين سمينا وحبي كلا سارة لكن وحول حتى لو حوا وحنا كل دوي مجت أنا ونكاسي كله واحد بدل يلاقي فائدة لمسنا كله وكوي ما نيا هبل يهبل هبل أقول في عنا أقول لي رجع على هذا أو كسرتي وأقول في عنا أقول لي لكن ما قم إذا لو سوق الشمعة ما قو صوته برشان صار مر كله يهيل مرك إذا ما داسي إن مدام وأقول أولي هاي قابك وهو القليين وأجي هاي واحد بدلنا وكلاس وعذو أرماه سمية سندولة وقف أيدي سكر وحكور هلا الله شيء وربحته شيء الدور قابك وش قيان قابك وقع بشيء إنسينه يه وربحته دول دهرا وش تصوتها سركال سواق لو مر يعني سلاكين بدلنا سواق شو ما كله دليلنا كله كويه من لا من النقلية أصير عواي هو جابي هو مو يأكل مقام كله ما غرف عد أو أيضا أو صدري أو صبري وما قال ما أنت كنت جرا وحلا جنا سوي سيا وإلمية سوي وحبرة وكو حبس سيد كنجر ما تحبسين نحا كنجر ما بيلا كنجر ما بدل سيو ياشا أبا كولا دل واسي كو صوتا بروا مركا آبينا الدنب مبالا إلمين الدنب إلي أنا وحواي وحوغا وحسلاي هاي نكاس كولا مدى هاي وحواي وكولا هاي وحسد دار أوشك مدى هاي كانوا وحلا يهمل نكاس على وهاي مستفي عنها الله ويا شما شاسي إلمين اللي يرضى هاي صوتا برينا هذا التليفون ما تبقل باي وحلم بقل واحد واس بدلينه هذا كل حسن انك اسوح بدل لغا فايده ومن ما انما لو هاي مو واحد لغا فايده من جرس لكن انك روحه هو يستعيد ما اد وتربدان سو شيغي او عيدمداسي
oo ilaa iyo 200 gaaraya marka hadii ciidamadiisa asagaba ay xitaa dawladda ku soo biireen ugu yaraan miisa noqon karin caqabad soo xarootay oo dawladda Soomaaliya xilligan ay dhimisay oo intaas oo ciidan ah iyo sargaalka hoggaaminaya oo waliba xilli ahaa ku xigeenka amirkooda in haddii dawladda ay ku soo biiraan ma mid waa fiican tahay anuu shakhsi kaliisan ka hadlayo laakiin hadii la raadiyo ciidamo wataa oo meel u joogaan oo intaas oo qofood ah ciidamada dawladda ku soo daraya marka la raadiyo waxaagaa waxaad moodaa culays xoog leh inuu fujinayaa dawladda anuu shakhsi markaan ka hadlayo kaliis markaan ka hadlayo markuu ciidan la socdo oo ciidanka ama soo galeen ama waa soo galayaan ama waa soo galeen la raadiyo tareentaas laga ciidan ku keeno kale waa muhiim wax fiican oo qabta sababtoo ah kuwii hore imaan jiray keligood iga socda boorsooyinkooda wataa soo shaqo tagay imaan jiray laakiin ninka hadduu ku keeno intaas oo ciida ku keeno waa wax muhiim wax loo baahan yahay anigu waxaa miisaanka saaraya shaqsi keligiisoo meel socdo sboortiisa wataa soo shaqo tagay xamar iyo mido diyaar lagu soo qaaday yaan ka hadlaya mugi hadduu haysta ciidamada difaacay oo maanta soo geli karo amba isbeddel inta la sameeya aan la cararayna ilmihii uu keenayo ugu yaraan 20-30 boqol keenayo ana waxaan leeyahy wax badan la soo kordhi karaa markaasoo kale laakiin anu waxaan ka hadlayo bisaaka markaa saara waa keligiis nin keligiis socda boorsida wataa ka hadlaa mooye waxaa wax badan looga faa'idi karaa hadduu ciidan wato oo ciidan keenayo oo gruub soo keenayo haba yaraadaan gruub keenayo waxa waaye wax badan laga faa'idaya wax badanna waa sidoo kale ma looga faa'idaysan karaa in ay u kala furfuro ama loo adeegsado sidii ciidamada ururka al-shabaab oo kale maadaama aqoon uu leeyahay saraakiishoodan aqoon uu leeyahay in horena ninkii ay u hoos tegayeen uu yahay in ay arrintaasi loo adeegsado oo kala furfuritaanka shabaab horta qeyb waa ka qaadan karaa kala furfuritaanka markaa fiirisid kolley qofka hataa hadduu ku keeno ururkiisa kuu keeno amba kuu keeno wixii markaas isfahmi karaan kuu keeno kale waxbuu qabtay mugsanta laakiin waxqabadkiisa waa dhiman yahay hadda waxa waa nin diyaarada lagu keeno loo jooga magaalada muqdisho guri qaba harqadeejo la dejiyo meesha lagu ilaalinaya ka hadlayna mogiya hadduu waxqabad la yimaado oo raggii saraakiisha kala furta labaad al-shabaabka waxaad moodaaba al-shabaabku waxaad moodaa maahan al-shabaabku wax goolo socda maane waa wax meeshana lakugu hayo marka la rabo midka rabna loo keena midka rabna laka qaadayo al-shabaabku hadda sidaa u dareemi jirna berigi hore waxay ahayd inay cadow ummadda ku yihiin oo aanan wax laga qaban karin inay ahayd mooye hadda waxaan dareemaynaaba in midkii rabo berri cal dheerana loo keeni karo in aliriisna loo keeni karo marka al-shabaabku waa laku hayaa moogii umale maa al-shabaabku inay qolo meel taagan yihiin marka qolada nagu haysaa la rabaa inay ninkan waa keenay gurubkiisa caldheer gurubkiisana keena ugu dambeyntii qalimow qaabka hadda dawladdu ay ku wajahday soo dhaweynta abu masuur sidoo kula muuqdaa aniga xaggayga waa positive waayo mushkiladan muddo dheer ayna soo haystay xabad ayaanu soo haysanay laakiin haddii hadda dhinaca nabaddana wax lagu raadiyo dhanka kalena aanan 11 laga liidan iyaguna sidaa lagu qanciyay inay markaan iska daayaan dhibaatada ay dalkoodii dadkoodii iyo u naxaan aada bay u wanaagsan tahay qofka la soo dhaweeyaana kuwo kale ayaa eeganaya marka soo dhaweyntaasan waxaan qabaa inay tahay positive oo waxa u taraysa in kuwa kalena ay ku dhiiradaan inay soo galaan. Aada ayaad u mahadsantihiin Colonel Cabdullaahi Cabdi Dulle iyo Maxamed Nuur Qalimow oo maanta nala falaqeynayay barnaamijka oo aan uga hadlaynay maamul goboleedka Hiir Shabeelle oo sheegay in madaxweynahoodii ay xilki ka qaadeen halka isaguna uu diiday in xilka qaadistaasi lagu sameeyey iyo weliba Sheikh Mukhtar Rubo Cali Abu Mansuur oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo sheegay inuu iskaga baxay ururkaasi kuna biiray dowladda Soomaaliya wixii hadda ka dambeeyana dowladda Soomaaliya uu la shaqeyn doono barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad ah dhinaca farsamada waxaa ka hagayay wariyaheena Cabdiraxmaan Soomaali intaan barnaamijkan barnaamij xay ku kulmi doono dhammaantiina waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.